iyadoo magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug ay ku sugan yihiin marti aad u fara badan, kuwaasi oo ka kala yimid dowladda federaalka soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, ayaa beelaha dega deegaanada dowlad goboleedka galmudug waxay maalinba maalinta ka dambeysa ku wareejinayaan guddiga caasimada martidaasi geelal ay uga qayb qaadanayaan marti soorka martida. Beesha Shiikaalo oo kamid a beelaha dega deegaanada dowlad goboleedka galmudug oo ka qayb qaadanaysa soorista martida ayaa maanta waxay geel ku wareejiyeen guddiga u xil saaran casuumaadda martida ku sugan magaalada dhuusamareeb. Suldaan Cabdi Cilmi Cabdiraxmaan oo ku hadlaya afka beesha geela wareejisa ayaa warrayntii munaasabadda ka hadlay, waxaana uu sheegay in beeshu ay geelan ugu tala gashay inay uga qayb qaadato casuumaadda martida ku sugan magaalada dhuusamareeb. Kaga wadnaa anaga wakiilka ah wasiirada, xildhibaanada, odayaasha dhaqanka kulli waxaanay kaga wadnaa salaan ayna soo dhiibeen beesha Shiikhaaleed iyo duca ay soo dhiibeen beesha Shiikhaaleed iyo hay-adda halkaa ka muuqata beel halkaa ka muuqda oo ah 15. Waxaan u wadnaa gogasha taal geedmudug oo madaxdii Soomaaliyeed oo dhan maanta ay isugu yimaadeen oo aan ka dhursugayno uguna ducaynay wax khayr qaba inay ka soo baxaan oo Soomaaliya dhan anfaca. Waxaan rabnaa inaan ducada ay ku soo duceeyeen beeshu waa dadkii waagi la fiicnaa laga ducaysan jiray. Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka galmudug isla markaasina ku abtirsada beesha geela wareejisay. Waxaan rabnaa oo meeshaan maanta aan isugu nimid annagoo ah suldaankii beesha iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo dadkii mas-uuliyiinta u ahaa dhammaan ee galmudug u joogay beesha Shiikhaal, geel ay beeshu soo dhiibtay oo ay martiqaad u soo dhiibtay, inaan guddoonsiino maamulka degmada oon uga qayb qaadanno martiqaadka caasimadda loogu sameeyey madaxda Soomaaliyeed halkan ku shirsan. Muhiimadda aan maanta meeshaan u taaganahay waxay tahay inaan martiqaadkii socday muddadii dhowr isbuuc ahayd ee martidu noo joogtay socday qayb qaadasho aan ka qayb qaadanayaan beesha aan beeshan Shiikhaaleed ay ka qayb qaadanayaan iyo xoolay uga qayb qaadan lahaayeen inaan maamulka degmada guddoonsiino ayaan meeshaan maanta u taaganahay. Ayadaas ayaanan isugu nimid. Insha allah waxaan rajaynaynaa in martida inta inoo sii joogtana in martiqaadku uu socon doono. Maanta halkaan waxaa taagan beesha Shiikhaaleed oo martidii maalmahan ku sugnayd dhuusamareeb ku rabtay inay maamulka degmada iyo ay ku wareejiso xoolo oo geela. Runtii waxa weeye waan dareemi karnaa sida suldaanka iyo xildhibaanka iyo xildhibaanadu ay sheegeen waqtigii waxa weeye waqti waa soo dib dhacay iyo sababo jira awoodood. Beeshu runtii waxa weeye waa beelaha waxay ka mid tahay lagu yaqaano martisoorka oo maantana inay geel ku wareejiso maamulka degmada iyadoo ay jirto marti badan oo ku sugan caasimada galmudug dhuusamareeb gaar ahaan reer galmudug. Cabdiraxmaan Gedo Qorow guddoomiyaha degmada dhuusamareeb ayaa ka guddoomay geela beesha wareejisay, waxaana uga mahad celiyey sida sharafta ay uga qayb qaateen maamuuska marti soorka. Shiikhaal ay noo yimaadeen oo geelaan noo keeneen iyadoo geel hore oo Shiikhaaleedna aan hore u guddoonnay, marka runtii waana ka mahad celinaynaa, waana ka ducaynaynaa, waana ku mahadsan tihiin, waana u dhalateen barnaamijkaas, waana u dhalateen oo waa laidinka sugay. Geelaani wuxuu muhiimad gaara noogu leeyahay. Horta qabiil ahaan qabiilkii 8-aad oo geel aan ka guddoomaynaa tihiin. Markii dhan kale la fiiriyana geelyowgii horan guddoomaynay waxay ahaayeen ongel gaduud. Waa geelii labaad oo nooga yimaada mudug. Geelii koowaad saakayaa saruur noo keeneen. Geelii labaad oo mudug nooga yimaadana Shiikhaal maanta noo keenay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Shiikhaashu awal 4 horey noo keeneen, maanta 15 noo keeneen. Markii 19 geela Shiikhaasha laga hayaa, marka saas darteed kaalinta 5-aad ku jiraan oo geel keenka geel. Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug Faadumo Faande, waxaana ay ugu baaqday madaxda ku shirsan magaalada dhuusamareeb in ay xal ka gaaraan arrimaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku faraxsanahay oo aad ugu faraxsanahay in aan ka qayb qaadanayno gogoshii Soomaaliyeed oo uu ku dhiiraday madaxweyne qoorqoor isagoon budget haysanin inuu samaysto. Maantana mudug meesha ugu dambeysa geel laga keenay. Aadaan ugu faraxsanahay. Guddoomiye, hadda horeyna qayb baa nooga haysay, qayb kalena waa soo wadnaa. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyneyaasha dhan ee dowladaha kale kulligood ee gobollada waxaan ugu baaqayaa inay soo saaraan go'aan waafiya oo Soomaaliya ku qanacdo, waqtiga inaysan ka welwelin, dhaqaalaha inaysan ka welwelin.
بجتك إني سكول ولين إلى راسو إلى جزيرة إلى كسمايا جيل كدل بيا وانا إمانة يا إني سكول ولين بانروا ومعركتي عند برك أريدنه مهدان هاي رجل مدقنا قبائل كستو ماشي عند الجنة سداسة إلى قبان